وزير دولها وزارة دستورك أهنا مبنى كثير سن حلوانة بارلمان كيرشفيل صادق مختار عبد الله وديغان دور شديسو أي كسو جيدو دقمد مهباي يقبل كشفيل لها دحي أي بغضي دقمد مهباي أي سامين تكو يلطي فتاده وبيغ شفيل حالدها أي كسو جيهين بدك يقار كميده بقاردي مهباي أي بيدح فليان وحاقو بتكه اللي ميت كميده بكي أي قلوه دي بيها دح فليستين sareerta aan ku xilnaanahay walaalayaal walaalayaal muslimiintaas oo korka jir waxaan ka qosaneena waa u jeedaan si ay wax u arkaan ee macnaa wax noogu qabtaan ana wax ma qabsan karno waa u jeedaa baahideena saanta ay u jeedina ma dhaaf laanahay marka waxa idin ku qosaneena dad walaal hadaan nahay ina saan wax naaga qabtiin macnaa gargaar degdeg ah oo baahan oo u jeedina xaal guud xajir waxa la fajiro u jeedin ma xal ma gudin dad ma saarin haddii ila hadana shaqaan ku jirna marka walaalayaal Soomaalida waxaan ku qosaneena in macnaa gacan si degdeg ah macnaa gacanta inoogu qabtaan بودن بين وحاسين لنكي سكاه لي وزير دولها وزارة تستوركا أهنا مدن كثيرسن بارلمان كير شبيل صادق مختار عبد الله يمام لك دقمة ما هداي بعد صحافة عيد مدى غلب كسيدة يقول شدة غيب هذا كل الدول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام ما أنت عسوق عرني دقمة ما هداي أو رنتي أي كتاجنة دباتو aad hore u ogtiin in hore u jirtay dhibaato hadii aha lahayday adeegyadii bulshada oo dhamaanba inta ugu badan ay ka maqnaayeen ay daciif iska ahaayeen haba ugu daraatay dhanka caafimaadka iyo waxbarashadaba haddana waxaa kasii dartay in yacni ay fatahaadii webigu uu kusoo fatahay oo aad indhahayna ku arkayseen dad guryahoodii ka baxay oo xalay aan jiifsan gaareen degmada waxaas intaas ku dirayaa inaysan ku filnayn intaasi waxaan u malaynayaa in 3,000 iyo 4,000 oo loogu talagalay in lagu xiro jawaan oo lagu xiro biyihii 4,000 iyo 500 oo jawaan oo loogu talagalay in hadda inta yarta looga hortago inay gaarsiiyeen laakiin kuma filna intaas waxaan rabaa marka inaan waaq u jeediyo dawladda inteeda kale iyo dawladda federaalka Soomaaliya iyo cid walba ay gacan ka geysan karto in ay soo gaarsiiyaan halkan dhibaatooyinka ay ka taagan tahay wax allaale iyo wixii uga qayb qaadan karaan runtii degmada Mahaday mudan gudoomiye waxay ka mid tahay gobolka Shabeellada dhexe waxaad moodaa in aad runtii aad ay daciif u yihiin waxyaabihii asaasiyadka ahaa marka waxaan idinka rajaynayaa inaad kusoo noqon doontaan Liban Cabdulle Maxamed Liban Lakiman Star TV Jawaab